waxaan u xareysanahay tobar waxaan ku tobaraya police militaara dadka xogta dalka Soomaaliyeed waxaan u tobaranayna dalkeena inaan difaacno in waxaan ku dhashay gobolka mudug galkacyo hadana tobar ayno socdo asbuuc laba asbuuc ama la xareysanahay in halkan asbuuc ama labadan asbuuc aan xareysanahay si aktifan u tobaranay sidan cadawga in iskaga celin lahayn oo la dagaalami lahayn in wana la tobaray macalimiin aktifaan haysana tobarayaal aktifaan haysana waan u mahadcelinaynaa inta wax badan aan ka faa'iidnay meesha oon ku tababaranay hadda laba usbuuc camal aan ku jirnaa tababar fiicanna waan ka helnay sida habka adiga shiishashka camal waa naloo baray sida qoriga habkan aan u haysto oo kaleeto sida qoriga loo qabto oo kaleeto waxyaaba badan ayaa aan ka faa'iidaysanay waxaa loo tababaraya police militaris marka police militaris waa kii labaad oo soomaaliya loo tababaro dugsiga jasiiratu marka waxaan ballan ku qaadan doonaa inay dalkooda daafacaan qaabka amniga iyaga ka shaqayn doonaan iyaga amniga marka insha allah waa ka shaqayn doonaa